qoray bal muuqaalkan ila daawada wax yar kimid aada in macnaa oo marka oo macnaa qolka soo galeysid ee waa qolala aad hagaajinay aan idifini qofa bi u keenin nadaafada heysa inta alagaa taabto gadaal halgaa soo mar xabadka laga taabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu akhyaarta sharafta leh waa mar kale iyo muuqaal cusub barta aad iga daawanaysaan waa Berlin official aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan daafaha adduunka walaalahay aan jeclahay baa tihiin fadlan daawada hadduu yahay muuqaalkani kii kuugu horeeyey waxa weeye dhagsi subscribe saar si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladeeda daawada intaa kadib walaalayaal runtii waxaan arkay arrin aan aada uga murugooday runtii oo naxdin leh oo ciil mararka qaybtood waxa weeye haddaan arki lahaa dadka waxaa samaynaya dadku waa kala roon yihiin laakiin labada nin ka mid a haddaan arki lahaa waxbaan la qaybsan lahaa dee wax kale aan ilaahda garan maayo kan kale waa laba nin waxaan ka hadlaynaa oo waa iska garanaysaan gabdhaha soomaaliyeed waa jowharad luul ah ma garanaysaa xasaanad bay leeyihiin xasaanadoodana in la wanaajiyo oo la dhowro ayaa loo baahan yahay darteed marka xasaanadaa darteed ayaan nimankaas waxula qaybsan lahaa intaa kadib waxa weeye waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal muuqaal yar marka hore bal muuqaalkan ila daawada wax yar ilaah istaag ay abaayo kole wuxuu dhahay horta shaqada waan ku siiyo dhahay bishiin waa $200 laakiin adiga weli imaanan iga gaarbixin oo idhahay oo maxaa ka mid ah dhahay in macnaha oo marka oo macnaha qolka soo galeysid waa qolala aad hagaajinay aan idifini qofa bi u keenin nadaafada heysa inta alagaa taabto gadaal halgaa soo mar xabadka lagaa taabto aragtaan muuqaalkaas waa aragtaan gabadhaas waa gabar duruufaysan waa gabar soomaaliyeed oo danaysan waa gabar soomaaliyeed oo walaasheen ah oo weliba dhowr meelood duruufa ka sheeganaysa waxa weeye gabadhaas waa la dhibaateeyey nin ayaa dhibaateeyey sida aad maqlaysaan shaqo ayay xalaal xooggeeda may baryayso xooggeeda ayay shaqo u doonatay in ay bal shaqo raadsato danaheeda iyada uunbaa raadsatay shaqada waxa weeye shaqadii ay raadsatay waxay kala kulantay caqabad iyo dhibaato runtii waxa weeye waa waxyaabo hadda gabdhaha soomaaliyeed waxyaabaha haysta ayay ka mid tahay oo foolxumada ah gabadhaa walaasheenihii waxay raadsatay shaqo shaqadii ay raadsatay waxay u raadsatay meel jaamacada meesha jaamacadda ahayd ay u raadsatay ninkii waxay sheegtay gabadhii inuu geeyey meel 3 qol oo jaamacadda meesha dhismaheeda ka mid ah laakiin bus miirana wasakh miirana oo meel bini aadan dee uusan ka shaqayn bini aadan uusan joogin wax lagu baran cidi aysan gelin ah waxay tiri waa arkay muuqaal meeshii baan dareemay inay waxaan arkay inaysan meeshani ahayn meel munaasib ah oo macquula inaysan ahayn iyo meel shaqo markaas diyaar u ama shaqo looga baahan yahay inaysan ahayn ayaan fahmay bay tiri sidaa daraaddeed waa la hadlay waxaan ku idhi warniyahow sidani meeshaanima meel shaqo ma ahane waa maxay danta iyo may iyadaa loo rabaa buu yidhi uu ku indha adkaaday wuxuu yidhi waa meesha shaqada loo rabaa waa meeshan walaalay lacagta lagu siin doonaana waa $200 shaqadiina waa ku siiyey laakiin waxaan rabaa hadda inaad meesha kasoo dhalaashido waa ka okay bay tiri markay soo baxayeen buu wuxuu yidhi hadda aniga waxa weeye runtii waxaan rabaa inaan wax kuu sheego wuu istaajiyey wuxuu yidhi walaalay waxaa tahay gabar haddee waa isu baahannahay waa iska macnihii budaqabe iyo maaragtay badarqabe waa isku baahan yihiin sheekadii ahayd waxa weeye waa isku baahannahay anigana shaqadii waa ku siiyey oo olredi hadda shaqadii waa ku siiyey adigana waxaan kaa rabaa inaad maaragtay waxyaabaha muhiimka waxa muhiimka ahaadi haysid inaad isiisid oo isagoo ula jeeda nafsadeeda isagoo ula jeeda si kastay ahaataba gabadhii way diiday waxay tiri walaal raalli ahow wayna ka tagtay gabadhu markay duruufaheeda iyo danaheeda ka sheekeynayso waa gabar hooyadeed dadkaas yeman ku go-doonsan weeye oo runtii go-doonka ku ah oo dagaalada ku haystaa aabaheedna xaas kaluu qabaa caruuro kale ay u leedahay eedadeed ayay la joogtaa sida ay sheegayso
doing kuna dewa sida faraha soo kala to masina sida ay sheegayso ee dad ma aragtay aysan ku qanacsanayn oo leedahay hadalkeeda ka dareemaysa qof ee dal jooga waa iska garanaysaa bitri ma garanaysaa marka runtii gabadhu way ka tagtay laakiin iyadoo wali shaqo raadisa maalin maalmaha kamid ah ayay haddana waxay la kulantay gabar ayay la kulantay gabadhii waxay tiri walaalay de gabar baanahay shaqo raadisa oo walaashaaye shaqaan rabaaye meel lama ku garanaysaa shaqo gabadhii waxay tiri haa shaqo waa garanayaa shaqo nin haya oo meel hoteela tii hore jaamacad bayd moogtahay meel hoteela shaqo ma aragtay ka bannaan haya ayaan kuu hayaa bay tiri moogtahay marka okay waxay tiri diyaar lambarkii isii lambarkii bay ka qaadatay way qoratay gabadhii dee bilaba burka ma filan wanaag iyo farxad bay rajaynaysay way la hadashay markii ay la hadashay wacday ninkii wuu soo dhaweeyey walaal aada baa u mahadsan tahay boqolkiiba boqol shaqo waa rabnaa waa kan bababa hoteelkii iyo wixiibuu u sharxay waxay tiri shaqadu waa meeqa $400 waaw qof gabar dhallinyaro ah oo aan shaqayn oo ilaahay xaalkeeda ogyahay oo aan meel wax ka soo gelin oo guriga aabbaheed iyo eedadeed la nool hooyadeed meel cidla ah ku cadiban tahay waxba aan haysanin waa dareemi kartaa farxadda inta la-eg ay farxday sababtoo ah markii lagu yidhaahdo shaqadu $400 waxna aadan haynin dee dhulka iyo cirkaa kula wareegaya waxay kula noqonaysaa waxyaabo aada iyo aada maaragtay farxaddaadu waxay noqonaysaa dee waxaan la qiyaasi karin bay noqonaysaa adiguba saasaad u farxi lahayd gabadh iyadoo faraxsan ayay waxay tiri walaalhaye shaqada alqaba marka wuxuu yidhi walaal shaqadu horta waa dhib badan tahay ma gabar baa tahay mise maaragtay garoob baa tahay gacan hore iyo gacan dambe waa u sheegtay waxay tiri maya waxaan ahay walaal garoob baan ahay gabar baan ahay bay tiri oo dee inan baan ahay markay u sheegtay wuxuu yidhi wallaahi walaalay meeshaas kuma fiicna isagii waaba maaragtay nin maaragtay shaqadana dadka u raadinaya oo qolyaha maaragtay dee dabcan runtii qolyaha shaqada u dirsadayna malaha shaquu ka raadsadaa iyo waxbuu ka raadsadaa sina gabadhu markay sheegayso ninku nin xoogaa si maaragtay uga gabanaya gabar u diidaya iyo dee macnaha dabcan inaysan ogolaynna waa laga yaabaa inuu dareensan yahay oo iska dhisayo dhinaca kale nin u naxayo oo gabadhaas soomaaliyeed shaqadaas shaqadiisana ilaashanaya shaqadaana gabadha xoogaa u diidan inuu yahayna waa dhici kartaa si kastaba ha ahaatee gabadhii shaqadii buu u sharxay wuxuu yidhi walaalay waxaa loo baahan yahay hoteelka dad baa jooga dad baa imaanaya dadka jooga oo imaanaya oo kliyentiga ah dadka macaamiisha ah oo imaanaya ka bacoolaha ku xanfuujiyay kan maaragtay jirigaamada dambe iska qabsaday waxaasoo dhan waa inaad dul iyo sabr u yeelataa oo aada u sabirtaa oo aada u dulqaadataa ma fahantay dulqaadkaagu waa inuu noqdaa boqolkiiba boqol haddii aada arrintaa ka bixi kartid gabdho badan baa saas sameeya buu yidhi anig gabdhahaas waxba igama gelin anigu ma keenin laakiin hadda adaan ku geynayaa adigana waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay intaas u sabirtid oo u dulqaadatid laakiin inan baa tahay dee xoogaa maaragtay wuu ogyahay inay diidan tahay gabadhii waxay la kulantay qaracan iyo wejigabax iyo ma garanaysaayay naxdin aysan filanayn dee waa gabar yaroo inana mustaqbal raadinaysa beeca kama bixi karo sheeko ah baa taal meesha dee waxay ka bixi karto iyo ma aha wax ay geli karto ma ahan wax u cuntami karana ma ahan marka waxaa dhibaato ka taagan tahay runtii waxaa dhibaato ka taagan tahay oo aada wax loola yaabo ah maanta hoteelada hadda waddamadan reer galbeedka meel gabar la sii xanfuujiyo iyo gabar la taabto iyo ma jiree hoteelada waxa weeye waa la seexdaa waa laga tagaa hoteello noocaasihi inay jiraan dee anigu ma arag ilaahayna waxaan ka baryay inuusa itusin kumanaba yaallaanba waddamo badan baan tegey intaan yurub joogay dhowr waddan baan tegey haddaysan 10 ahayn ka badan oo yurubiyaana mid hooyaday deganaydna ma jirin ama midaan guri soomaaliyeed ku degay ma jirin intaba waxaan ka degaayay hoteel kuwo badan oo aan dhex maray haddii laga reebo oo aan transit ku ahaa marka weli ma arag hoteel gabdhuhu hoteel receptionka hadday fadhiyaan meesha dadka soo dhaweynta hadday fadhiyaan
فرها كقادنا يصير العقدة إيكوسينا يعني يقول كلام برهبل إني كير هذا المو يعني ده واحد كله حين كرا متشرو مركز سوماليا هير كاس ميل لقى جاري يا عنا ده لقى عنا بقى قبل يرجو سيد أفجري أو سيد سود أفجري وده كسيد أحمدي ما قبل يري بين نقط هتلا دي مساسة النقطين سوماليا والله هو اللي بعت التاجن إن بهالهررة وسو سيدي سجبت لي أوربي أو بوهاكي إن معناها كي كام عدو بهالهررة أو إيمانك شيطان كقاضي أو مصيبة الدنيا أو قبل أوربي إنه مستقبل كذا كعيارة أوربي إنه أفيه أو تهلكه كل حريده أو بلاييه بوها إلهي معناك قبتي وأنا قبر إسكادك وشرفي قيمة له إلهي وحنا قبرينا قبر داس إن إلهي شرف كيدي وإلى شيء إنه إلهي أكامله شقة كافية أو هجاك سن وأن لباتك أي سن كمرينا إن إلهي أودقه بان إلهي كبرينا ومد الصوماليات أو إداون دونتنا وحن كعد سنية إني قبر داس إن شقة إلهي وصيه ونكسن إن إلهي إذن كنا أقبر دان تنكلا لباتك قبلها الصوماليات هاي ستة تنكل يما كمانان باجرة شقوينك قبلهم مركا أي دلبدان لباتة داسي كايستو ميدوال با ونين إيمان كلاهي تاغين يهل شقا كستا وأي قبلها سوماليه دا عطسادان ونين إيمان لئي تاغين يهل وحو كتلقلا إلا واه هرر كاس إيمان كبالاي إن او بال قبل داس مركا هربا شقا دا مركا او سينيو إنو كفرا قبصدو هاي أد أهاتيا هوتيل أهاتيا مغاحي أهاتيا وح كستها أهاتيا والله وحن قوب جوقها يبالله نين ما أنت مجا عليه أو سمع له أو شرف له أو معناها ما أنت دتك لحظة ضا ما نكوله دتك لحظة ضا بوح وكله يهم مجا دتك لحظة ضا بوح إسها شارية دتك لحظة ضا بوح إستقل إجا نين بلايا كده عضي أو شرف يقيم له أو مارك دتكنا أنت أو شجعنا يبي يقانين نبضونكي شرفكي قيمة بدنانكي نكي قيمة بدن أي قانين إن لها يقان ساري قبر قبلها معناها صبح ذي على سيدي واحد جرا قبل جريها معناها ما لها هرت هذا دكان ماذا إيه وحق حقة أو دكان ماذا النظيف فيها ضتك وأنا هين شقالة توس أو بالول بقى لكن صبح ذي مركي تاعي بي ماشى مهرد هرت هذا سوماليا مقالك استياها توا وكجتها بي أحاق ذا ننكاسي قف دمرة ومروءة ووين أولي بقى أن قبر يرهين الله ما نبانا هين أنا جيني صاحب كيا بانو هين قبر لي يا قل وحيك شيء دكانكي أنا ومركز يا صاحبك صاحبك الدكان ولها بانو كجرنا صبح بقى هاي انت شاه على سيدي سوع ابني ثلاث سوح مركز لغا صبحه يعني ماشي صوق الله meeshii markay isaguna wuxuu rabaa meeshii gudahi baan galay hal albaab ba markaa ganjeel weeyo hal albaab ba furan hal fiqdadna way xiran tahay midna waa furan tahay marka saaso kana u soo jeeda anigu oo bastadiisi dukaankiisa baan ku tiirsanahay gabadhii ba gashay ninkani marka banaanka waxaan gabadha oo meesha gashay oo meesha soo xaqiisay arkay kadib iyadoo gabadhu meesha aan u maleeynaa inay ku jirto oo qof weyn way ahayd gudaha ku jirtay oo wax xaqiisa بونين كان يقال الباب كسور يحدي مرك يحدي مرك مرك كسور يحدي حفيزكي واركي مركاسان كسور جيستني كسر قام راح فيري ناكتي وكوجر تابانو ملاينا يا إسلامتي مركا إسلام تاني وإسلام وين وإسلام نين كان لفت جيس دكان كان كوجر له وحاق حاق ذا ما جي هذا النقاني وراح بلاي كوجر تابان كويري معناه وحن قادم وياي باي أحد نين كواقام وانيمان aad aqaan buu aha hatta markii dambe ninkaas wuxuu ahaa madaxda ugu sareysa gobolka buu aha markii dambe markaas aan orinkii gabadhiya anagoo anigoo hadalka ninkii u sheegaya baan qab maqalay ganjeelki macnaha minda guduhu dam dacayde markaas ay qab albaabkii bay ku soo xog ku soo jirtay qabti iyo furitaanka ay soo baxday markay soo baxday gabadhii way baqaysaa ka shay ka baqaysaa waxay aragtay aniga iyo ninki saaxiibkay ahaa oo u jeedna markaa saa ugu jeedna markay albaabka soo baxday way naxday way aamustay kadib way iska aragtay macnaa
gabadhii muddo aaga kamay soo laaban jirin islaam bay ahayd adigu dumarada afartanka jira oo caruur badanna haysata bay ahayd laakiin iska shaqaysata oo garab rarta ah marka ragga kaasoo kalaa ku jira dadkuna ay u yaqaaniin dahab nin sharfoon wanaagsan maamul baa loo dhiibanayaa marka waxaan ka soo wadaa dadka gabdhaha soomaaliyeed dhibaata haysta ama ha yaraato ama ha weynaato waxa weeye markay hunguri raadsanayaan oo shaqo qof bini aadana gacantii ku xiran ay raadsanayaan masiibooyinkaasoo kale la kulmaan taasi waa midaan goobjoog ka ahaa anigu oo aan indhahayga ku arkayn ninkii waa la hadlay aniga waa la hadlay gabadhii waa baxday qolkiisii buu albaabkii kaloo furtay oo si ninda meeshiisii iska hagaajisanaya buu maaragtay bahal yaruu haystay oo bulbulo buu bashbashbash kuraasii fadhiga ahayd kaga sii siiyey meeshu xafiis bay u ahayd dhashdhashdhash buu kaga siiyey markaasaan weydiiyo waxaan yidhi gabadhii heblaayo oo dee albaabka maaragtay ku jirtay oo ma garanaysaa albaabka qabqab ka siisay soo baxday maxaa jiray baan ku yidhi niyahow ninkuna wuxuu ahaa nin aniga iga weyn in badan iga weyn wuu qoslay wuxuu yidhi niyahow maxaa arkaysay maxaa arkaaya baan ku yidhi wax aanan u bogin oo qaldan ni waxaas buu yidhi ka bax ka bax koruga bax koruga bax koruga bax marka meeshu meel laysku dacweeyana maaha dadkana haddii ninkaasi gabadhaasi miskiinad bay ahayd gobollo kale ka timi oo iska shaqaysanaysa qaab qabiil iyo nidaambaa lagu joogaa maamula u tagtid oo dhahaysa ninkani waxaynu sameynaya oo maanta haddii ay tanan joogno oo kala tahay dee inta u tagtid baad ii lahayd war waxaan iyo waxaanu sameynaya ninkani oo laba nin baanu ahayno markhaantigaas oo iyadaanba dee aamusteen marka dhibaatadaasaa gabdhihii soomaaliyeed haysata iyaguna ma hadli karayaan awood ay ku hadlaan iyo tamar ay ku hadlaanna ma lahan ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha soomaaliyeed inuu u booga dhayo inta qaladaadkaasoo kale lagu sameeyana inuu ilaahay ka koriyo oo wax ay kaga kaaftoomaan inuu ilaahay siiyo nimanka dhibaatada ku samaynaya oo ah niman soomaaliyeed oo aan qalbiyan rag ka ahayn qalbiga rag kama aha sababtoo ah ninku haddii uu rag yahay oo nin rag yahay waxa walaashii dhibaya waxa ilmihiisa dhibaya waxa gabadhiisa dhibaya waxa hooyadii dhibaya waxa dhibaya habreertii eedadii gabar soomaaliyeed kulama kaceen waxaan dhihi lahaa waa dad iimaanka shaydaan ka qaaday waa dad qalbiga faaruq ka ah intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa gabdhaha soomaaliyeed agteeda waxay ka yihiin xasaanad bay ka leeyihiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi